السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامة يا أصحاب تقاليق أه ملك استو أدونك أك جوكتين أهلا وسهلا سو دوادك سو دواد جن الكينا وحايد اللي هاي النبض يعافي ماض بش بش يبرواق وكجوغ ملك استو أجوكتين إن أصحاب تيد قاليق أه ما أنت فيديو غينا وحوق سيا تيمها وحاق هاد لنا تيمها أو هاد لنا ما أنت فيديو غينا تيمها أو حواي أو جوجو آن تيمها تساقط كله أو هوسك سوسيب مان timaha markino oo aan agool kale timaha aan dheeraneynin waxa soo dhana rabnaa maanta ina video geena aan uga hadalno waxa jirto gabar abaay ah oo hadana isoo dhahday abaay no soo sameey in video no soo sameey in timaha markino oo tasaaqud kale oo gogo aayaan oo hooska siib maayaan ay dhahday abaay no soo sameey nal soo wadaag marka walaashay qali waatana maanta aan soo sameeyay in waana kana habibti waxaan ka sameysanaynaa in waxyaalo iska basiid ah sida aloe vera gel iyo vitamin E oil iyo saliid qumbaha iyo waxaan ka sameynaynaa basal yaani waxa waye raisiga waxa waye basasha waye basasha masha Allah tabarakallah timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay in waxaan waye waxaan ka sameynaynaa waxa waye gel aan ka dhigeynaa timahan marineynaa marka aad iyo aad u fiican tahay basasha asxaabteeda soo dhawaada فإيديسي وعن إنو حاك سمينينا aloe vera gel إيو حاك لو كسمينينا vitamin E oil وحاك لو إيا الميشان أو كسمينينا سليد قنبها واي سليد قنبها وحاوا سليد وحال ربا أو سافي إيه تن أسلي إيه يعني إيو هال حبا بصل بصش مركوية كالتهاي بصش نوعية بدنا إلا دهاي وحافي عن بصش جدود كافي عن tan gudubadan aad iyo aad u fiican tahay in basalaha kale anwaac badan ay leedahay basasha mid cada jirto mid waxa jirto in maxal dhahay wax kasto wax jaala ah in tan hadda waxa basasha hindiya way oo ahmarta ah oo gudubka ah yani taasa maasha Allah ay aad iyo aad ugu fiican oo kulul marka asxaabteeda basasha hadii aan idan kaga hadlo faa'iidadeeda ma la soo koobi karo faa'iido badan ay u leedahay timaha madaxo dhan ay u leedahay faa'iido in basashana waxa way basasha gudubadan way marka basasha waxaa ku jirta maada aa ku jirta oo kabriid la dhahaayo maadadaas waxa waye maadada markii markana oo marka jajirta basasha ilinta ka keenaysa taas waye marka maadadaasi tood aad iyo aad ay ugu fiican tahay madaxa waxay u fiican tahay bakteeriyada ka disha nabrahay u fiican tahay waxay u fiican tahay qisharada u fiican tahay yaani waxaan ka wada qisharada maxal dhahaayay waxay u fiican tahay agoolka waxay u fiican tahay maxal timaha markay gogo aayaan markay siisiib maayaan in waxa soo dhana u fiican tahay kamaan waxay sameynaysaa way dheereysaa tinta waxa ugu fiican oo timaha dheereeyo basasha number 1 ah waliba waxay ku dheereynaysaa yacni waxay ku dheereynaysaa waqti gaaban ay kugu dheereynaysaa matalan anaka basasha hadda waxaan sameynaynaa isbuuci laba jeer aan isticmaala isbuuci labadaas jeer bishii meeqay noqonaya waay bishii waxaa arkaysaa marka timahaagu isbedeleen oo dheeraadeen yacni ciyo way timaha ku dheereysaa basasha aad iyo aad ay u fiican tahay asxaabteeda ka faa'iideysi wacan basasha inu hadda marka waxaan sameynaynaa anaka jiil aan ka dhigaynaa waxaan ku dareynaa waa miiraynaa marka hore qaadanayna casiirkeeda qaadanayna ama biyaheeda qaadanayna ka bacdina waxaan ku dareynaa waxyaalo kale oo faa'iido leh timaha faa'iido u leh aan ku darsanayna kaliyad ma isticmaalayno waxaa fiican in wax lagu daro hadda marka anaka waxaan qaadanaynaa casiirkeeda marka ani hadda waxaa idin tusinayaa laba qaad qiyaasa idin tusinaa inta kale waxaan rabaa ani inaan sameysto yacni laakiinse hadda waxaa idin tusinayaa laba qaada oo qiyaas ah laba qaad waaweyn aan ka qaadanaynaa anaka hadda basasha
marka waxaan qaadanaynaa in laba qaad oo waaweyn aan qaadanaynaa. In waxaan ku darsanaynaa labada qaad oo basasha ah qiyaas way waxaan ku darsanaynaa in laba qaad yaryar oo jiil sabbaar aan ku darsanaynaa ama in maxaa la aloe vera jiilka aan ku darsanaynaa. Marka hore waxaa qaadanaynaa labada qaad oo waaweyn oo basasha ah, casiirka basasha ama biyaha basasha. Kabacdi waxaan isticmaalaynaa qaadada yartaan isticmaalaynaa laba qaada oo yaryar oo waxaan ku daraynaa oo maxaa la dhahayo sabbaarka ah ama aloe vera gel. ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaa fiican inay tahay saliid markan oo asli ah, saliidda asliga ah waxaa lagu yaqaanaa way fadhiisanaysaa qabowg way ku fadhiisanaysaa, markay kuleelkana waxay noqonaysaa saliid caadi oo shubmayso. Marka saliidda qumbahana waxaan ka qaadanaynaa hal qaada yar oo saliidda qumbaha ah. Vitamin E oil kana waxaan ka qaadanaynaa qaadada yar. Marka waxaa sameyneysaa si fiicana iskugu qaseysaa. Waxaa sameyneysaa sida markina ukunta loo garaa camal u garaaceysaa si markina ay u noqoto jiil camal. Si fiicana u qaseysaa, marka isku qastid oo si fiican u qastid, marka wax yaraa talaajada gelineysaa. 5 daqiiqo camal talaajada gelineysaa si markina isho wax yar adi u fadhiisataa la rabaa. Wax yar ay sida jiilka camal u noqoto yacni. Si fiicana u garaaceysaa isku dhex gelinee. Marka anaka hadda waxaan sameynay talaajadan wax yar soo geliyay si markina ay si fiican iskugu dhex gasho ay u degtay yacni. Talaajadan geliyay waa kana hadda jiil ay noqotay maasha allah qurux ah oo naacim ay noqotay. Marka waxaa sameyneysaa dariiqada isticmaalka waxaa sameyneysaa in maxaa la dhahay madaxaaga oo nadiif ah aa u isticmaalaysaa. Caagaana ku shubanaynaa hadda intaan itid waxa waaye in markina oo hal mar isticmaalaysid waaye. Haddii aa rabtid waa badsa kartaa, waxaa ka dhigi kartaa meesha markina hal aan sameynay laba ka dhiganaysaa. Meesha basasha markina anaka aan ka sameynay laba qaado waxaa ka dhigi kartaa 4 qaadaa ka dhigaysaa. Marka saasaa ku haysanaa anaka jiilkeeni, jiilkii oo maxaa la dhahay basasha aan markina noogu dhamaaday aan ku haysanaa. Dariiqa loo isticmaalayna waxaa waaye madaxaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, salka hoosaa marinee yacni laftaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Marka si fiicana ugu masaajeynaysaa waxaana ku haynaysaa ilaa iyo waxaa ku hayne 5 saac ilaa 45 daqiiqo camal aa ku haynaysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaamba iskaga dhaqaysaa. Waxaana isticmaalaysaa isbuucii 2 jeer isticmaalaysaa. Maasha allah adaa arkaysa timahaaga oo kuu qurux badnaadeen oo markina oo timihii gogo-itaanka ka istaagtay oona kuu dheeraatay oo maasha allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, videogeena maanta intaasi tood uu ku egyahay. Waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen. Haddii aa ka hesheen asxaabtiina kale usii sheer gareeya. Haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, channelka subscribe dheh.
beelkana furo si aan iskula socono insha allah. Waxaan u ballan ah fiidiyowga dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.